imikana waxa weeye sida ugu bixinayso lacagta TT card markii ugu horeysay qofkaad waday uu dhamaaday waxaad ku dhufanaysaa customer card kadib waxa ku soo baxaysa xariiqada scan ay ku qoran tahay gacantaad marinaysa kadib mishiinka ayaad wax marinaysa TT card meenis lacagti waad bixisay kadib waxaad ku dhufanaysaa pay from card lacagta kaarka waa laga bixiyay.